hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa dad ka badan 6,000 oo qoys oo isugu jira barakacyaal dad danyar ah iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah waxay u qaybisay hilibka udhixiyada iyadoo lagu gudo jiro maalinta labaad ee Ciidul Adxa qoysaska gargaarkan ka faa'iideystay ayaa ku kala sugnaa kaamam ku kala yaala deegaanka Garis Valley si gaar ah xaafada Weedow degmooyinka Kaxda iyo Waabari deeqdan waxaa hay'adda ka taageeray hay'adaha kala ah King Salman bisha cas ee Turkiga iyo sidoo kale hay'adda lagu magacaabo Raabidatul Caalamul Islaam qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay gargaarkan ayaa uga mahadceliyay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma iyo hay'adaha kale ee ka gacansiiyay agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Sahra Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan wulxiyadaas oo ka kooban lo iyo ari waxa ay qaybinayaan bisha cas ee Turkiga 7,000 oo ari ah oo ay ka qaybinayaan boosaaso iyo halkacyo iyo 2,000 oo lo ah oo ay ugu tala galeen dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee barakacyaasha iyo dadka disabled-ka ah ee gobolka Banaadir waxay goobtan hadda aan joogno ay ku qaybiyeen 400 oo qoys ayay ka siiyeen shalayna waxa ay bixiyeen 400 shaqaduna way socotaa ilaa 3 maalmood waxa ay ugu tala galeen 2,000 in ay ku soo gabagabeeyaan oo ay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay ku nool yihiin dadka fuqarada ah ee masaakiinta waxba haysan in ay ka qaybiyaan guud ahaan waxa socda qaabkii ulxiyada shalay waxaan ka soo qaybinay haddana ay hay'adda maareynta masiibooyinka degmooyinka Garis Valley iyo Kaxshi Qaaleed oo aan ka qaybinay xoolo isugu jira lo iyo ari oo ay qaybin ay bixinayeen naga soo gaaray hay'adaha Raabidatul Islaam iyo hay'adda King Bin Salman cadadka shalay iyo maanta la qaybiyay waxa waa 4,000 iyo 400 oo ay qaybisay hay'adda Raabidatul Islaam ay ka qaybisay kaamam dad fuqara ah oo ku yaala Garis Valley iyo Kaxshi Qaaleed iyo King Bin Salman oo ayaduna qaybisay 2,000 oo qoys oo Kaxshi Qaaleed ay maanta ka qaybisay marka waxaan uga mahadcelinaynaa hay'adda Turkiga ee bisha cas ee walaalaheen sida mar walba ay noola garab taagan yihiin hiilka ay gargaarka iyo mar walba garab istaaga ay noo muujinayaan walaalaheena Turkiga ay noo muujinayaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay Turkiga walaalo dhow oo saaxiibo ah ayaan nahay waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad maartay uga qayb qaadataan gargaarada kala duwan oo ay hadda u dambeyso ulxiyada waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in aad sii labalaabtaan si wada shaqaynta Sodma iyo hay'adda maareynta masiibooyinka iyo bisha cas ee Turkiga ay wada shaqayntoodu ay u sii xoogaysato waan idinkaga mahadcelinaynaa Turkiga walaalo dhow waaye waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa hay'adda Raabidatul Islaam oo iyaduna sidoo kale nagala shaqaysa arrimaha bini'aadamka oo naga kaalmaysa dhinacyada bini'aadamka waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa hay'adda King Bin Salman iyaduna sidoo kale nagala shaqaysa isku dubirida dhinaca gargaarka bini'aadamnimada mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha ka taageeray hay'adda Sodma arrimahan ayaa iyana dhinkooda ka hadlay siday u arkaan deeqdan We always stand with our Somalian brothers and sisters in six regions. I would like to thank Somali Disaster Management Agency, Turkish Embassy and Somali government for their support and cooperation. Ayet Vanaksan, thank you. الرحمن الرحيم وصلى الله على سيد محمد وعلى آله وصحبه وسلم نحن الآن في مقديشو في المنطقة منطقة النازحين كما تعلمون أن مقديشو منطقة يعني يسكن حولها عدد ضخم جدا من النازحين الذين أتوا نتيجة للقحط والجفاف في السنوات الأربع الماضية ugu dambeyntii qoysaska deeqdan la gaarsiiyay ayaa uga mahadceliyay hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma iyo hay'adaha kale siday gurmadkan ugu fidiyeen shacabka Soomaaliyeed ee saboolka ah dadkii kasoo barakacay isagoo isugu jirna galmudug hirshabeelle naafa iyo wax walba isugu jiraan aad loo rafaadsan yahay sadaqadan baana soo gaartay ciddii soo dhiibatay ilaahay ku jubbaaro ilaahay u barakeeyo
annaguna ilaahay noo daaweeyo intaas in ka badan waan kaga fadhinaa خضر عبد الرحيم ابراهيم شبيله تي في مقدشو